ku xidno badda cas 24 TV. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدة كما غشين إن شاء الله يتهيدها عافيماتك دلك وحي حقيقياني ودنك اللي هلاي كيس كي اوهري عذرك لو يقانو كورونا فيروس وحانو مد صوماليات ميلو البيجيوغان وقو باقايا يناني ولا عين بلساي كد دالان إني موجيان فوجيقنان ديرابا دولد دو حي دياريسي وحيابه مهم كوه سيدة اللي هرتق لها عذر كان يقاب كي أن وجهه لهين حالة كذا لانكرت. دولدو وعهير قلنا يسا حرمه أن وجهه دونه حرمه بتقبك أو حرمه أن ربنه إن لو هاي ضد كأن سلر نهاي وإن لا كارانتيلا إنت اللي خوبنا يو عافيماتك. ilaa hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood sidoo kale waxaan rajaynaynaa in isbitaal martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daweyn lahaa bukaanada waxa ku socota shaqo qalabeyn iyo maalgelin si uu la tacaali karo isbitaalkaas dhibaatooyinka ka iman kara cudurkaas hadaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha dawladda ee hawshan ku hawlan si marka aan uga hortagno cudurkan waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta bari ah oo ay xirnaadaan 15 maalmood kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraad ah dawladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan fuujignaantana aan u xoojinno. Dawladdu waxay kala shaqeynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujino wax ka qabadka cudurkan waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 million oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa xoga qaban doona qof walba Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan haddii Ilaahay raadiyo. Sidoo kale waxaan wada hadal kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortagi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay gadacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan ugu hortagi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaano, Ilaahay barano ayaan soo jeedinayaa waana idin mahadcelinayaa kulli.